السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا للمول بوجوك تنسو دوادا إن شاء الله وفضل موقعك لايك سارة وحن هري أسو قادني أمعا وحن قادة دون هدي على environmental problems وحن هري أسو قادني أما با أنكسو هذلني با مركي هر عشر كيني هر مركي أنك هدلينو conserving biodiversity protecting biodiversity labadooda waxaan ahnay waxay ku kala duwan yihiin ayaan sheegnay conserving biodiversity waa in la ilaaliyo deegaanka protecting waxa biodiversity biodiversity ga wixii qalqal gelinaya in laga hortago marka labadooda farq u dhexe maxa uu ardayga soo diidi kara biodiversity conserving biodiversity waxa waa in la ilaaliyo protecting waxa waa wixii qalqal gelinaya in laga hortago oo lala dagaaltamo oo markaasi shuruuc loo dejiyo ayaa markaas loo yaqaanaa protecting biodiversity. Protecting biodiversity ga Soomaaliya ay lahaa jirtay aan kusoo sheegnay ayaan kasoo sheekaynay iyadoo aan ka sheekaynay afar meelood oo ugu caansaneed Daalo Mountain ay ka mid ahayd, Hobyo Grassland ay ka mid ahayd, Kismaayo National Park ay ka mid ahayd, Lag Badana National ay ka mid ahayd ama Bush National Park ay ka mid ahayd. Waa qaabka marka caawa waxaan galaynaa haddii aalin marka afartaas waxa ay ahaayeen afartii waqtigii dowladda adkeed Soomaaliya ka jirtay aad iyo aad u shaqay jiray ayay ahaayeen si aan soo sheegnay ama aad iyo aad loo ilaali jiray. Waxaan qaadanaynaa casharkeenna maanta environmental problems waxa waaye jabtarka wuxuu ka koobnaa biodiversity and environmental problems waa qaybta ugu dambeysa marka jabtarka intaana ka hartay sida aan filayo insha allahu waan dhammayn doonaa haddii aan la idmo ilaa saddex cashar oo kale marka aan ka qaadano casharkan kan ah ama laba cashar oo kale haddii aan ku darno wuu dhammaan doonaa buugga haddii aan la idmo ugu badnaan saddex cashar oo kale haddii ugu badnaan aan ku darno wuu dhammaanaa ugu yaraan laba cashar oo kale ayaa naga xigi karta ama saddex cashar waayo marka insha allah aan bilowno environmental problems waxaa loola jeedaa dhibaatooyinka soo wajaha deegaanka as the human population sida mujtamac bini aadamka uu increase kulama uu ziyaado soo saa daraaddeed as the human impact bini aadamka saameyn ayuu kulneysaa on the environment ee deegaanka ayuu saameyntaasi uu ku reebayaa marka kulama bini aadamka saameyn ay soo gaarto saameynta deegaankan uu ku reebayaa humans bini aadamka intooda ugu badan cause waxay sababaan pollution maxaa waaye wasaq ay sababaan by putting substance iyaga oo dhigay shayadaas oo cause sababa maxay sababaan unintended harm waa maxay waxyeelo markaasi waxay sababaan u leeyahay that was a cause sababa unintended harm waxyeelo markaas aan la filinayn ayay sababaan waxyeelo markaas aan la filinayn ay sababaan into air hawadii ku sababaan waterkay ku sababaan biyihii ku sababaan caraday ku sababaan man human activities inta ugu badan shaqooyinka bini'aadamka ay qabtaan disrupt waxay qalqal geliyaan ecosystem geyiga ama jawiga guud ay qalqal geliyaan pollution maxkamad waxyaabaha qalqal gelinta sameeya pollution wasaqda ayaa ka mid ah either release wa in la soo daayo of substance shay in laga soo daawaayeen weeyaan or amasana forms of energy waa inay tamar ku samaysato into the environment waa inay deegaanka tamar ku samaysato weeyaan tamartaas oo baay ku timaada human activities ee qoyinka bini'aadamka ay qabtaan such quantum destroying ka sidaan oo kale ah whose efforts effects saameyntoodu are either noqon karta harmful or unpleasant to amahay harmful mid waxyeelo geelisa karta oo amasana waxay noqon kartaa unpleasant mid aad iyo aad u xun tuku xumeynaysa humans bin aadamka oo amasana aada leaf organisms nolyaasha kale xumeynaysa ay noqon kartaa marka wasaqdaas waxay noqon kartaa mid waxyeelo geysata bin aadamkana xumaan markaas u geysanayso waayahay there are waxaa jira three main category saddex nooc ayaa jira of pollution loo qeybiyo name waxaa lagu kala magacaabaa air pollution water pollution iyo soil pollution ayaa lagu kala magacaabaa waayahay pollutant hortaan galna pollutant kadib markaan galna arki doonaa pollutant waxaa raada wasaq weeyaan ida substance weyda taasoo contaminates wasaqaysa air hawada wasaqaysa water biyaha wasaqaysa soil carada wasaqaysa kaas waxaa loo yaqaanaa markaasi pollutant loo yaqaanaa waayo markaan galna marka
air pollution ka ayaan ka hormarayna. Air pollution was inay hawadi ay wasaqoodo. Air pollution is an agent wa isbeddel walbo in the properties ama wa astaamaha and the circle composition of the air iyo waxyaabaha ay ka koobantahay hawadu weeyaan. The main causes of the air pollution waxaa ka mid ah waxyaabaha ugu weyn oo air keeni kara waxaa ka mid ah sulfur, maadadan sulfur ka mid ah basic chemicals waxyaabaha kiimikeed ay wadato. Kiimik marka la waxa reaction ay sameysay waay isbeddel laba ku dhacay weeyaan. Sulfur dioxide iyo hydrogen sulfide ayaa ka mid waxyaabaha isbeddelkaasi zaa'id ku keeni karo. These are kuwan produced by waa la soo saaraa ba iyagoo birisurfin ka hortagayo birisurfin industry samaxay bay waxaa soo saara birisurfin industry samaxay shirkadaha ayaa soo saara kadibna iyagoo markaasi birisurfin iyagoo wax ka hortag ahaan sameynayo. Marka kuwan waxaa soo saaro food cunooyinka birisurfin industries cunooyinka wax looga hortago ayay shirkadaha marka ay soo saarayaan cunooyinka marka ay soo saarayaan ayay isticmaalaan. Marka yaa ka mid ah waxyaabahaasi waxyaabaha maadooyinka qiica bixinaya shidaalka shidaalka meesha ku baxa wixii oo dhan maa cunooyinkii la sameynayay cunooyinkaas shirkadaha ay sameynayeen cunooyinka shirkadihii markay isticmaalayeen qiici baxay waa marka cunooyinkaas birisurfin ah. Birisurfin waxaan oray tusaale waxaa ka mid ah dhacaanii waxyaabo kale oo badan ayaa laga sameynaa. Malaayiga oo kale hadda fiiri malaayiga oo kale hilibka malaayiga oo kale waxaa ku jiro ee gasaacadda ah waxaa ku jiro dhacaan dhacaankaa shirkadaa soo saarsama birisurfin food waa maadooyin kiimikeed oo aan bedelaynin amaba inay uraan u diidaayo ayaa meeshaas ku jiro oo ah ethane ayaa ku jirto meeshaasi. Marka waxaa waaye birisurfin food waa cunno markaasi inay wax galaan looga hortagaayo waa wixii looga hortagaayay kadibna shirkadaa soo saaraysa weeyaan waaye. Soo kale manufacture of sulfuric acid in la sameeyo soo kale sulfuric acid inay samaysanto kala ka mid ah and the burning of sulfur inay gubato sulfur oo kala ka mid ah petroleum fuels iyadoo kadib la soo kale inay gubtaan goobaha shidaalka inay gubtaan oo kala ka mid ah sida figureka 7.2 alif aan ku arki doono. Hydrogen sulfide ayaa is produced from la soo saaraya mineral macaadina laga soo saaraya extraction mines waa maxiyadoo kadib in macaadintaas lagala baxayo iyadoo macaadintaas kadib minus ama macaadinta weeyaan lagala baxayo. Hadda halkan fiiri meeshaan saameynta ay ku yeelatay air pollution source saameynta geyiga ku yeelatay fiiri cirka oo dhan wuu madoobaaday jawiga dhanka cirka oo dhan markaa fiiriso aada u madoobaana. Dowladaha aadkii aad ku hormarayna marnaba way diidaan magaalada dhexdeeda in lagu dhex sameeyo shirkad taasoo markaasi keeni karta environment magaaladaasi dadku nool inay wasaq dhigto waayahay. Waxaa kaloo kamid soo ka markaan firino waxaa kaloo kamid ah sulfur ayaa kamid ah based on iyadoo lagu saleynayo based chemical sulfurta iyadoo aan ku saleynayo hadhi faloon iyadoo waxyaabaha kiimikada isbeddelka dhad sameyn kara waxyaabaha haasiyadu ay wadata ay waxay keensan kartaa saameyntan hadhi faloon marka wuxuu leeyahay based chemicals have the meeshaasa the alagro meesha saxa tiya ka maqan have the following effect saameymahan saameeyaashan soo socday leedahay tiya ka maqan meesha saxda. High concentration marka aad jirto xoogganaan aad iyo aad u sareysa oo sulfur dioxide ah are harmful waxa weeyaan waxyeelo u geysataa to organisms nooleyaasha waxa u geysataa waa maxmarka to organisms nooleyaasha waxuu keysataa inzaad kadibna theylid waxay ku horseedaa to bronchitis ay ku horseedaa brokite ku horkeenta waxyeeladeed waxaa ka mid a brokite inay keento nimonia waa maxay qofureer ka mid a nimonia. Nimonia waxaa lahaa cudurada mid ka mid ah cudurada ku dhaca weeyaan dadka kaasoo loo yaqaano oo fureer loo yaqaano nimonia keentaa waxyaabaha ay keentay ka mid tahay nimoni inay keento waayahay. Waxaa kaloo ka mid soo kale aan hirti failure ee wadnihi inuu fashilmo shaqadii uu wadayna inuu fashilmo marka dhibaatada ay keeni karto ujeedaa marka idiyada slowest down waxay hoos dhigtaa soo kale the salieri activity samaxay idiyada markaas waxaan leenahay slowest waxay hoos u dhigtaa markaasi the salieri activity samaxay
xaada ku taala markaas in the respiratory salieri waa xaada weeyaan xaada ku taala respiratory xaada shaqeynaysa respiratory ku taala marinka neefsashada ku taala ay hoos u dhigtaa ahayn sidaa darteed markaas solid waa maxay solid particles walxaha adkayaasha ay riiddu waxay gaarayaan the alveol kiishka waday gaarayaan weer halkaasoo they cause ay ku sabaan irrigation cuncun and the circle interfere inay dhex galaan with a gaseous exchange meesha la isku dhaafsanay gaaska ay dhex galayaano carqaladay u keenayaan once absorbed mid ayaa la qaadanayaa through iyadoo loo marayo soo kale dhirtan soo kale once mid ka mid ay qaadanaysa waxyaabahaasi iyadoo markaas u maraysa stomat stomat waa maxay waa caleynta dhirta meesha ahaa dulduleelka caleynta ee dhirta ay leedahay waa stomatadiidoo maraysa sulfur dioxide becomes waxay noqotaa sulfur dioxide becomes waxay noqotaa toxic mid sun ay noqotaa to plants dhirta ayna sun u keentaa soo kale saameynteeda ka mid tahay sulfur dioxide dissolves waxay ku milantaa inay rain water biyaha roobka soo kale ku milantaa and the folic acid waa maxay rain waxayna keentaa kadibna as ashata rob ashata water ashata water macnaheedu waxa waa sun wata waa macnaha rob was oo ah sun wata biyihiisa sun wataan waa saasa lulujeedaa oo qofkii jirkiisa uu ku dhaca roobkaasi caafimaad iska daaya ay ku bilaabanayso diri iyo cuncun ay ku bilaabanayso weyaan waayahay haye which also tends to lower hoos u dhigay the soil pH waa maxay pH-ka carrada yeelan karto ha waxay kale oo keeni kartaa pH-kii carrada ay leedahay hoos u dhigaysa roobkaasi aashatada ah ha leedin waxay horseedaysaa to fall inuu fashilmo in a crop production wax soo saarka dalag inuu fashilmay keenaysa acid rain soo kale also cause wuxuu sababaa damage waxyeelo the forest plants waa maxay balantista keymaha ku taala ayuu sabab soo kale ku sababa arrimahaas oo dhan waayahay oxides waxyaabaha kale ee saameyntkeen waxaa ka mid ah oxides of nitrogen ayaa ka mid ah nitrogen monoxide iyo nitrogen dioxide ayaa ka mid ah these are quam produced from la soo saaraya burning of petroleum ayaa ka mid ah kuwaasoo laga soo saaro shidaalka gubanayo burning petroleum fuels ayaa laga soo saaraa shidaalka gubanaya ayaa laga soo saaraa in industries ee warshadaha aana soo kale emissions waa lagu daayaa of excessive fumes waa maxay qiic zaa'id ay wataan excessive xaddaaf ay wataan weyaan in a motor vehicle iyagoo kadibna qiicaasi kasoo baxaayo wuxuu kasoo baxaas kadibna vehicles gawaarida matooradooda ayuu kasoo baxayaa they are also so released waa lagu sii waa la sii daynaya during introduction in industrial manufacture waa maxay samaysanka nidaam qorshadaha of nitric acid inta lagu gudro the nitrogen oxide ayaa dissolve ku milmays in rain water biyaha roobka ku milmaysa forming iyadoo samaynaysa acid rain ay samaynaysa with similar taasoo markaasi keeni karto with similar effect saameyn middii hor lamid ah oo ah sulfur dioxide saameyntii keeni jirta markaasi ay keeni kartaa marka ilan rain acid ka tii hore way keeni jirtay acid rain ha sulfur dioxide way keenaysa they are iyaga soo kale poisonous waa sun to animals waxay sun u noqdaan oo sun ay ka dhigaan animalskay sun ka dhigtaan effect iyagoo saameyn ku yeelan respiratory systemka oo saameyn ku yeelanayo war marka inhaled ay neefta ay qaadanayaan oo kale nitrogen ta soo kale waxay keentaa nitrogen dioxide waxay keentaa carcinogenic ha qofka kansar ha kulama jirkiis ay gasho kansar ay ka dhex dhalisaa markaasi ha saameynta zaaidka leeyin marka saadarte marka air pollution-ku wax la yareysa karmaa waxyaabaha ugu badan weeyaan maanta dowladaha horumaray waxa weeyaan way u diidaan in magaalada lagu dhex sameeyo qofka lagu arkan waa la ganaaxaaba smoke and fumes ha arrinta saddexaad oo saameynta yeelan karta waxaa ka mid ah qiica ha smoke and fumes ayaa ka mid ah smoke and fumes ayaa ka mid ah smoke waxa waaye qiica caadiga ah ee dabka caadiga ah weeyaan fumeskan waxa weeyaan waa qiica gaariga ay sii daynayaan weeyaan they contain waxay ka kooban yihiin quam carbon monoxide iyo carbon dioxide and carbon particles iyo walxa carbon ah these are quam produced from laga soo saaraa industries warshadaha ay laga soo saaraa witaasoo been gubta coal waa maxay witaasoo kadibna been ah gubashada dhuxul gubatay oo kale ana petroleum fuels ee shidaalka soo kale goobaha shidaalka ee gubtay oo kale ka imaadaan ana also soo kale from motor vehicle
waa maxay waxay kaloo ka soo bixi kartaa gaariga matoorkiisa exhaust iyadoo markaasi xaddaaf ah oo aad iyo aad u madoobay ka imaan kartaa sida figure-ka aan ku arki doono they are also produced ala soo saaraya the burning of a natural gas ala soo saaraya ana jarkol burning of natural gas ama maxay gaas rabbaani ah oo dabiica oo gubtayas imaanay meeshaas ka soo baxaya ana jarkol iyo dhuxul gubatay noqon kartaa smoke and fumes ka hafxireen the following effects saameyntan soo socdata yeeshaan smoke and fumes ka effect way saameeyaan the feasibility aragtida ay saameeyaan due to waxaan ugu wacan smoke qiica on roadis ee wadooyinka ayaan ugu wacan in saameyntaas ay keentaan waana kara hadda fiiri gaarigaan qiica ka soo baxa qiicsu deegaanka ama goobta oo dhan u madoobay waad arki kartaan sawirkaasna wax badan ood ku fahmaysaan sida aan dareemayo waa qaabka markaan firino waayahay maxaa kaloo kamay soo kale one markii they settle waa maxay on ay degaan leafs waa maxay caleynta soo kale degaan they iyaga blok way xiraan stomata dulduleelka caleynta xiraan hensaa darteeda hinder waa maxay waxay carqaladaynayaan photosynthesis waa maxay iftiinka qoraxda ay ku samaysanaysay geedaha iftiinka qoraxda ay ku samaysanayeen ay soo kale carqaladeyn u geysanayaan waaya smoke also cause husaba intense waa maxay eye irritation inay daciifto markaasi intense markaas waxaa loo yaqaanaa erega intense wuxuu noqonayaa maanta oo kale aan ku soo celiya smoke also cause husaba intense itaalka eye irritation waa maxay ishi markaasi ay markaasi itaalkeeda xoogganaanteeda ayaa daciifaysa irritation iyadoo keenaysa markaasi cuncun ku imaan karo head ages madax xanuun soo kale ayuu keenaa ana soo kale breathing difficulties neefsashadan qofkaasi way ku adkaanaysaa ay ku dhaceen carbon monoxide-ku waxay sababtaa iyada respiratory poisoning waa maxay waa sun markaasi inay sumayso marinka neefsiga sinis maadaam idisyada riddl si degdeg ah combines with ay ula midowdo hemoglobin ay la midowdaa hemoglobinta markaasi dhiigga jirkeena qaabilsan ayay markaasi la midowdaa si degdeg ula midoobay formin iyadoo samaynayso carbox hemoglobin hadduu kaa samaysmana maadadaas ay samaysantana leedin waxay horseedaa oxygen deficiency in oxygenti ay yaraata ay sabab u noqotaa maadadaas marka la sameeyo maadadaas waxay keenaysaa oxygenti jirkaaga ku jirta inay yaraato oxygenti jirkaaga ku jirta daa yaraatana dhiig yaraa meeshaasi ka imaanaysa waa macnaheedu waa inaa saas ogaataan weeyaan waayahay soo kale carbon dioxide preventis wuxuu ka hortagaa layers lakabyada of a warm ee diranaanta ayr ee hawada from iyadoo escaping ay ka baxsanayan into the upper atmosphere meesha sare ee lakabka ayaa ka mid ah ka hoosan waxaynu ku sameysaa greenhouse effects waxay kaloo saameyn ku yeeshataa meesha guriga soo kale dhirta cagaaran ay ku taalo saameyn ay ku yeelataa dhirtaas cagaaro dhan ay ku baabi'i kartaa muuqaalkeedao dhana ku baaba'ay daataasoo lidis waa horseedaysa tucolobical warming waa maxay diranaan guud oo micnaha caalami ah taasoo lagu sameeyey marka guud ahaan daataasoo lidis horseedaysa colobical warming waa maxay digniin markaasi warming keeni karto markaasi marka waxaa loo jeedaa global warming diiranaan markaasi caalamiga keenaysa oo macnaheedu ay horseedaysaa diiranaanteed macnaheed maxaa waa diiranaantaas maxaa loo jeedaa caalamiga ah wey taasoo mybrin keeni karto about melting of the polar waa maxay ice in baraf hal dhinac ah uu ku dhalaalo kaabis waa maxay sida koobabka camal ay u sameynayaan oo macnaha qaabka camal ay ugu soo dhalaalaan kaabis waxaawa waaya marka halkan markaan isla fiirino greenhouse effects meeshaan uu dhahayo haddii aan mar kale aan ku soo celiyo macnaheeda way taasoo causing sababayso waxay sababtaa markaasi into the upper atmosphere kadibna wuxuu leeyahay causing waxay sababaysaa greenhouse effect inay saameyso markaasi dhirta cagaaran ee guriga ku taala inay saameyso daataasoo leadis kadibna saameyn ku sii yeelan karta global warming warming marka waxaa weeyaan diiranaan diiranaantu waxaa waa kulayl inay dunida ay ku sababto kadibna
waxay sii keeni kartaa, ay horseedi kartaa dunida oo dhan markaas inay kululaato ay ku keeni kartaa. Waa min diirana, walaakiin hadda kulayl leenahay. Haa, taasoo liidhis u horseedi karta to global warming, inay diiranaan ay u keento caalamka. Way taasoo my brain sii keeni karto about melting of the ice, inuu dhalaalo markaasi qolfoofta about intaan isku qabanaysaa about melting of the polar ice caps, waxaa markaasi qolfoofta ee barafka, markaasi qolfoofta kore ee barafka yaala in ay dhalaasho ayaa loo yaqaana markaa taana. Marka waxay noqonaysaa tan marka witaasoo sii keeni karta brin about sii keeni karta melting of the polar ice caps, waa maxay qolfoofta barafka ee cirifyada yaala in ay dhalaalaan, qolfoofta barafka cirifyada korkooda yaala inay dhalaalaan meelaha marka taasi u sii keenaysaa marka witaasoo marka aan ku soo celiyo witaasoo my brain about terminology adiga xoogaa ku jira halkaan marka ardaydu inay ku wareeraana macquul ah. Witaasoo my brain about keenayso melting inay dhalaasho of the polar ice caps, waa maxay qolfoofta barafka cirifyada yaala in ay dhalaalaan ayay ku u keenaysaa markaasi. Dasa daba raisin waxay sare u qaadaysaa marka the leveless errorka of oceans ee badaha ay sare u qaadaysaa, hensida darteeda flooding waxay keenayaan marka barafkaas soo dhalaalay ee meeshaas ku soo dhalaalay ee qolfoofta kore ee barafkaas ee soo dhalaashay ee cirifyada yaala, cirifyada badda yaala, ayaa markaas waxay sabab u noqonayaan flooding inay keenaan of a low land areas, goobaha markaasi ka hoose baddaas in ay keenaan markaasi flooding. Saameyn kale markaasi ay keensatay ka mid tahay carbon dioxide ay keensatay ama saameynta ay yeelatay ka mid tahay. Waayahay ha inoo joogto dhesta, inoo joogto videogii ayaa aada u dheeraaday, dhesta inoo joogto insha allah. Kadibna water pollution aan sii geli doonaa, kadibna waxaan sii geli doonaa nuuce kale ugu sii dambeeyay, kadibna insha allah 2 cashar oo kale waa inoogu filan tahay. Inta noo hartay waa maasintiin walaalayaal, halkaa inoo joogto.